بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. وليوحن كد حجنا سورة آل عمران وحين وقصوا الدم بيسيني منك يهود أها يربك أي مركز القرآن كي مسلمين تبكو هايين وحال صوت المامي أوله ليري فضلك قعنت ألو كجيرا إد الله لا إدو الضونو أيون إله السيا سبحانه وتعالى وحوكو خصيصان حريستي سعد الله لا إدو الضون إلهنا والله فضل وين أصاحب ومن أهل الكتاب كتابك أهل كيسا من باك متأه إن تأمنه هدي أد آمنته وأدكو آمنته بقنطار قنطار هدي لغو آمنه أهل كتابك وحي أهايين قاسة اليهود داد آد إيات ومكري إيقياني إنكريتان بضان تيبو إلهي تلماما يا أهل كتابك وحاك متأه متها دادكو آمنت قنطار والعكف ربضان بقنطار يؤديه إليك كوسو قدنا يا حقاقا أما نبي أدكو أمنتي أيوسو علنا يا واكين يا ومنهم وحاكمت أهل كتاب كمن انت أمنه متهدي أدكو أمنتو أمنت بدينار هل دينار شلن هداتكو أمنتنا لا يؤديه أنكوسو قدنين إليك حقاقا إلا ما ماهن دمت أدى إمت عليه كركيس قائما استاج إلا إن دلتاقنا تود مركزت كل لابطود أتكت ماهن أن كوسو قذنين وهل دينير إلا ما دمت عليه قائما ذلك أرنت وحيتهي بأنهم بسبب أنهم أيغو أهاش أي أهاين سببت إذا قالوا كويره ذا ليس علينا كركين كمالها أو ما أهانين في الأميين كوان أميين تا سبيل وحوضاء هدان حوله ذا قاضانو هدان دلنو هدان دعنو هدان وحوشك نبين إنا وحبن لو راعي ويو أميين ليس علينا كركين ما أهانين أو كمالها في الأميين وحمقرد كان عربتا بي أولجيدا سبيل ويقولون وحي أرانيان على الله ألا كركيس الكذب بين بي كلها ينبو يري إلى سبحانه وتعالى إلهي دشي سبين أي مركا كل هضليان وهم أيغو يعلمون أك أيغو قرانا يبينتا إني شيغيان أي حالة داكو صعدان بلا اسكدابو يري إلهي من روحي أوفاء في بعهده بلنتي سأو واتقى عبصدا اللك عبس حق وحقيقة لي ماذا فإن الله إلهي يحب المتقين متقين تمج علبو أهاضي سبحانه وتعالى إلهي دتك مؤمنين توجعل يهي قف الله لقفك انت بلنت الله كبحا سيد إلهي أوفري أغصو بحي أفلي معناها بلا من أوفى وفكي أوفي بعهده بلنتي سوى التقى دور صدى إبقى كعب صدى إلهي عبس حقا فإن الله إلهي يحب المتقين متقين تألا جعلبو أهاضي إن الذين كبي يشترون إبتنهي بعهد الله إلهي بلنتي سوى أيمانهم داريالكو ذا ثمنا قليلا لعك يركو جذناي أولئك كوى لا خلاق وح نصيب أهلهم أيغو كمالها وأغم السقنان في الآخرة آخرة ولا يكلمهم الله إلهنا اللهد لمايو ولا ينظر إليهم حق ذن إيغي ما يأيغد رحمة له هذا النحارس لهنا اللهد لهد لمايو يوم القيامة ما لنت قيامه ولا يزكيهم من طهيريو دم بيجي إقلادات كي معاسدي حمانتي أي قلن كالطهير ما يولهم وحيليهن كواسي عذاب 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 كاسو أليم حنم بضن أؤات الله حوية أي مركاليهن بلنتا
iyo dhaariyaalku waxay ka mid yihiin waxyaabaha in la oofiyo loogu talagalay walladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim raacuun sidaa darteed baa waxaa jira qolo iibsanaya ballanta alle iyo dhaariyaalkooda lacag qaliil ahoo yar rasuulku wuxuu yidhi sallallaahu calayhi wasallam qof allaalla qofkii xoolo islaameed dhaar ku qaata oo xaalkiisu sa ay tahay ha ogaada inuu naar qaatay naar ayuu markaa qaatay sidaa darteed ayuu yidhi waad ii soo xukuntamaysaan mar allaalla markaad ii timaadaanna qof ayaa laga yaabaa qofka kale inuu ka xuj caddayse og yahay oo ninkaas aan u xukmiyo haddaba ha ogaada qof allaalla qofkii xoolo islaam leeyahay dhaar aan ugu xukmiyo ee qaata wuxuu qaatay cadaab nin baa istaagay markaasuu yidhi yaa rasuulallah ka war hadday shay yasiir ah yihiin waxa aan walaalkii xoolihiisa uga qaatay dhaarta hadday wax yar yihiin kolkaasuu rasuulku yidhi haba ahaada caday leentiisa ilaahay wuxuu tilmaamayaa in alladiina yashtaruuna kuwa iibsanaya gadanaya bicahdi illaahi ilaahay ballanadiisii wa aymaanihim dhaaryaalkoodaba thamanan qaliilan ulaa'ika kuwaasi laa khalaaqa lahum wax nasiib ah uguma sugnaanin kumana laha fil aakhirati aakhira walaa yukallimuhum allaahu ilaahayna la hadli maayo walaa yanduru ilayhim eegi maayo ma fiirinaayo walahum cadaabun cadaabna waa leeyihiin walaa yanduru ilayhim yowma alqiyaamati maalinta qiyaamo walaa yuzakkiihim mana tahiraayo walahum cadaabun cadaab ayayna leeyihiin cadaabkaasoo aliimun xanuun badan wa inna minhum waxaa ka mid ahlu kitaabka la fariiqan koox yalwuuna leexinayo iilahaya alsinatahum carbiyaalkooda bilkitaabi kitaabka suxun bay u qorahayaan suxun bay u fasirayaan waxbay ka qalloocinayaan wa inna minhum la fariiqan qola ayaa ka mid ah yalwuuna iilahayoo leexinayo bedelaya alsinatahum carbiyaalkooda bilkitaabi kitaabka litaxsabuuhu si aad ugu malaysaan min alkitaabi kitaabka inuu ka mid yahay wamaa huwa min alkitaabi kitaabkana ka mid ma ahan buu yidhi ilaahay wayaquuluuna waxay odhanayaan huwa asagu min cindi illaahi alla agtiisa ayuu ka ahaaday wamaa huwa min cindi illaahi ilaahay agtiisana kama ahaanin wayaquuluuna waxay odhanayaan calallaahi alla korkiisa alkidiba been been iyo waxaan jirin bay alla dushii ku dhahayaan wahum yaclamuuna ayagoo og idan waa dad aad u dhib badan kutubihii bay iska dhigayaan kuwa fasirahaya oo kheyr wax ka sheegahaya oo dadka u caddaynaya markaasay carabyadooda ku leexinayaan si kale wax ugu tilmaamayaan wa inna minhum waxaa ka mid ah la fariiqan qolo oo yalwuuna iilahayoo bedelayoo leexinaya alsinatahum carabyaalkoodii ku leexinayaan bilkitaabi litaxsabuuhu saad ugu malaysaan aad ay taxriifiyeen ay leexiyeen min alkitaabi kitaabka inuu ka mid yahay wamaa huwa min alkitaabi kitaabkana ka mid maahan buu yidhi ilaah subxaana wa tacaala wayaquuluuna waxay odhanayaan calallaahi alla wayaquuluuna waxay odhanayaan huwa asagu min cindi illaahi alla agtiisa ayuu ka ahaaday wamaa huwa min cindi illaahi alla agtiisana kama ahaanin wayaquuluuna waxay ku odhanayaan calallaahi alla dushiisa alkidiba been wahum ayagoo yaclamuuna og maa kaana uma ahaanin libasharin bashar an yu'tiyahu allaahu an yu'tiyahu allaahu inuu ilaahay siiyo alkitaaba kitaab waalxukma iyo xukun waannubuwata iyo nebinimo thumma kadibna yaquula uu u yidhaahda linnaasi dadka kuunuu ahaada cibaadan adooma lii ani ii ahaada min duuni illaahi ilaahay sukadiisa bashar ilaahay isugu daray kitaab iyo xukun iyo nebinimo owla uma aha mana u bannaana inuu dadka ku dhaho ani addooma ii ahaada walaakiin laakiinse wuxuu odhanayaa basharka ilaahay kitaabka iyo xukunkii nebinimada isugu daray hadalkiisa sidaa ma ahee hadalkiisa wuxuu yahay kuunuu ahaada rabbaaniyiina kuwa rabbaaniyiin ah kuwa rabbigood u go'an
oo rabbi loo nisbeeyey oo diinta iyo cibaadada xoog u haysta noqda bimaa kuntum ahaasha aad ahaydeen sababteeda ku noqda tucallimuuna kuwa bara alkitaaba kitaabka dadka bara iyo wabimaa kii kuntum aad ahaydeen tadrusuuna kuwa akhriya oo daaraseeya ahaasha aad ahaydeen darteed waxaad ku noqotaan rabbaaniyiin kuwa rabbigood loo nisbeeyey oo rabbigood u go'ay oo dadka khayrka ku barbaariya saa noqda inuu dhaha ma ahee bashar ilaahay siiye subxaana wa tacaala kitaab xukun nebinimo owla uma aha mana u bannaana inuu yidhaahda ani addooma ii noqda waayo da'bi caada iyo rusul lagu yaqaana ma aha sidaa darteed baa la tilmaamayaa dabciga basharka ee bani aadamka ah qaasatan rususha inay tahay dad dadka ka saara addoonnimada una saara addoonnimada alle subxaana wa tacaala dadkiisaa loo soo diray oo xukun iyo kitaab iyo nebinimo alla isugu daray say ku dhici kartaa inay ayaga dadka ku soo noqdaan oo aydaan annaga addooma noo noqda wax suuragelaya ma aha maa kaana libasharin bashar uma aha nin aadame an yu'tiyahu allaahu ilaahay siiyey inuu ilaahay siiyo alkitaaba kitaab iyo walxukma xukun iyo wanubuwata nebinimo intaba in laysugu daro uma kabacdi yaquula uu u yidhaahda linnaasi dadka kuunuu cibaadan lii ani addooma ii noqda min duuni illaahi ilaahay sukadiisa wax ka dhaca qof rusul ah ma aha walaakiin laakiinse waxaa lagu yaqaanaa inay dhahaan kuunuu ahaada rabbaaniyiina dad rabbaaniyiin ah dadku markay rabbi ku xirmaan oo ay awaamirta rabbi habeen iyo maalin ku jiraan baa rabbaaniyiin la yidhaahdaa waa kad cibaado badan bimaa kuntum ahaasha aad ahaydeen sababteedana ku noqda tucallimuuna tucallimuuna kubii baraaya alkitaaba kitaabka iyo bimaa kii kuntum aad ahaydeen tadrusuuna kuwa markaa aqriya walaa ya'murakum idin fari maayo an tattakhiduu inaad ka samaysataan almalaa'ikata malaa'igta waannabiyiina nebiyaasha arbaaban rabbiyaalo ee aya'murukum bilkufri ma kufrinimuu idin amraya ma gaalnimuu idin farayaa bacda id antum muslimuuna markaad ahaateen dad muslimiina kadib waxaa loo soo diray maxay tahay inaad islaamtaan saw ma aha inuu idinka bixiyo kufriga iyo shirkiga aad ku jirtaan islaamka iyo towxiidku uu idin bixiyo haddaba markaad islaamtaan oo xaqii qaadataan kadib miyuu kaafirnimo idin amrayaa walaa ya'murukum idin amri maayo an tattakhiduu inaad ka samaysataan almalaa'ikata malaa'igta waannabiyiina iyo nebiyaashaba arbaaban rabbiyaalo aya'murukum bilkufri ma kufri iyo gaalnimuu idin amrayaa bacda id antum muslimuuna markaad muslimiin ahaateen kadib wa id akhada allaahu wadkur xus rasuulkii allow id wakhti akhada allaahu ilaahay uu qaabtay waqtigii alla uu qabtay ama uu ku qaaday miithaaqa nabiyiina nebiyaasha miithaaqoodii ballantooda lamaa shaygii iyo wixii aataytukum aan idin siiyoon idinla imaado oo min kitaabin kitaab ah wa xikmatin xikmad ah thumma kabacdi anoo intaa idin siiyey oo nebiyaal aad tihiin jaa'akum uu idiin yimaada rasuulun rasuul uu idiin yimaada musaddiqun rumaynahaya limaa macakum wixii micigiina ahaaday la tu'minunna waad rumaynaysaan bihi rasuulka walatansurunnahu waadna u hiilinaysaan inaad rumaynaysaan macnaha la tu'minunna inaad rumaynaysaan macnaha waad rumaynaysaan bihi rasuulkaa yimid walatansurunnahu iyo inaad u gargaaraysaan oo aad u hiilinaysaan waad u hiilin oo waad u gargaaraysaan qaala wuxuu ku yidhi ilaahay a aqrartum ma qirteen arrintaa ma qirteen oo ma ogolaateen oo wa akhadtum ma ku qaadeen calaa daalikum kiina isrii ballantayda qaaluu waxay dhaheen aqrarnaa rabba waan qirnay oo waan qaadanaynaa
balantaadiina waan ka soo bixayna oo haddaad nebi naga dhigto kutub aad na siiso xikmad aad nala timaado rasuul noo yimaada rumaynaya waxa micigeena ahaaday waan rumaynaynaa. Qaaluu aqrarnaa, waan qirnay. Qaala wuxuu yidhi fashhaduu markaati noqda wa ana aniguna macakum idinka micigiina min ashaahidiin. Shaahidiinta ayaan markaa ka mid ahee arrintaa inaan ballan idinkaga qaaday idinka laftigiina markaati ka noqda. Waxay tilmaamaysaa nebi Muxammed haddii uu yimaada nebi nool isagoo jooga inuu rumay waajib ay ku tahay. Muuse haddii uu joogi lahaa buu yidhi waxaa waajib ku ahaan lahayd inuu aniga iraaco ina soo rumeeyo. Nebi kasta waxaa ballan lagula qaaday isagoo jooga. Haddii nebi yimaado nebiga waa nebi Muxammed rumaynaya waxa micigooda ahaaday inay rumaynayaan oo ay u gargaarayaan. Qaala aqrartum, ma qirteen oo ma aqbasheen oo wa akhadtum, ma qaadeen calaa daalikum kiina isrii ballantayda. Qaaluu aqrarnaa, waan qirnay dhaheen. Qaala fashhaduu markaati noqda buu yidhi wa ana macakum anigana micigiina min ashaahidiina kuwa shaahidiintee marag furahaya ayaan markaa ka mid ahee. Faman tawallaa, qofkiisa jeesta bacda daalika kaa kadib ballantaa iyo miithaaqa adag ee la qaaday kadib i aqbalitaanka fa ulaa'ika kuwaasi hum ayagu alfaasiquuna kuwa faasiqiin ahoo falaaga ah xaqa i amarka alla diidoo dhinac maray ayay markaa yihiin. Afa ghayra diini illaahi, diinta ilaahay kayrkeed miyay baqoona dalbayaan, ma diinta alla waxaan ahayn bay raadinayaan. Waxaa lahu allana ay u sugnaatay ama walahu, ilaahayna aslama uu yahay kuwa u islaamay oo u isu dhiibay. Man fi samaawaati, waxaa samaawaadka ku sugan oo dhan iyo wal ardi arlada gudaheeda waxaa ku sugan. Tawcan, ayagoo adeecsan wa karhan iyo ayagoo nacahaya. Wa ilayhi, xaggiisaana yurjacuuna, laydiin celinayaa. Meesha laydiin celinayana alla xaggiisa ay tahay. Waxaa laydiin celinayaa ilaahi xaggiisa. Wa ilayhi, xaggiisa yurjacuuna, laydiin celinayaa. Saa darteed qof allaalla qofkii jeesta ballantaa kadib ee ka soo bixi waaya kuwaasi waa faasiqiin buu yidhi ilaa subxaana wa tacaala. Ilaahay diintiisa kayrkeed miy radinayaan dadka? Ma xukun xukunka alla aan ahayn bay dalbayaan? Afa ghayra diini illaahi, diinta alla kayrkeed iyo waxaan ahayn miyay yabaquuna dalbahayaan, ma raadinayaan? Taa waxay kuu sii tilmaamaysaa ilaahay waxa u sallima oo isu dhiiba. Walahu aslama, ilaahay waxa u sallima oo isku dhiibay oo u hoggaansan. Man fi samaawaati, samaawaadka waxa ku sugan oo dhan iyo wal ardi arlada, labay u kala qaybsan yihiin qaarna way atiicsan yihiinoo ayagoo ogol yay ilaahay u hoggaansan yihiin. Tawcan, xaale ay yihiin qaarkood kuwa atiicsan wa karhan, qaarna ay yihiin ayagoo nacahaya karhi ayadoo ay ku tahay. Qaar way ogol yihiin atiicitaanka alle, qaarna ma ogola laakiin qasab bay ku tahay xukunka allah ku socda. Markuu doono ilaahay wuu xanuunsiinayaa, kolkaasay dhacayaana way jiifanayaan, ma rabna annaga xanuun dhihi maayaan. ilaahay bay u hoggaansan yihiin subxaana wa tacaala. Wa ilayhi yurjacuuna, xaggiisaana markaa laydiin celinayaa. Qul dheh rasuulkii allow aamannaa, waan rumaynay billaahi ilaahay baan rumaynay iyo wamaa kii unzila la dejiyey calaynaa korkeenna lagu soo dejiyey waa kitaabka qur'aankii. Wamaana waa rumaynay unzila la soo dejiyey calaa ibraahiima ibraahiim dushiisa wa ismaaciila nebi ismaaciil wa isxaaqa nebi isxaaq iyo wa yacquuba yacquub iyo wal asbaati wa caruurti yacquube iyo wamaa kii uutiya la siiyey muusaa nebi muuse iyo wa ciisaa ciise iyo muuse wixii la siiyeyna waanu rumaynay dhaha. Oo saa dheh rasuulkii allow wannabiyuuna, nebiyaashii wixii laga siiyey min rabbihim rabbigood xaggiisana waa rumaynay. Laa nufarriqu, kala qaad qaadi mayno, kala geengeyn mayna bayna axadin axad beynkii oo minhum rususha ka mid ah. Ciise ma rabne, muusan rabnaa, muuse waa beenne, ciisan rumaynayna, ciise iyo muusan aaminnayn, nebi muxamed baan beeninaynaa, annagu sidaa ma aha. Wa naxnu lahu,
لا نفرق كلا قاد قادمينو كلا جيجين مينو بين أحد أحد بينك أو منهم رسوشا كمدعة ونحن أنا قلنا له الله سان مسلمون مسلمين أنهي الله سان أهجا سنهي أمر كيس أنقاضنينا ومن يبتقي قف كيس ضلبا راضي غير الإسلام إسلام كوحان أهين دينا دين كضلب إيه جانسا فلا يقبل منه لقى أقبل ما يحجيس وهو أصلاقنا في الآخرة آخرا من الخاسرين كو خاسرين تي خساري أيو مركا كمديهي قف الله لقف كي طلبه إي راضية دين تان إسلام كدين آن أهين إنو دين كدكتو لقى أقبل ما يو وهو في الآخرة آخرا من الخاسرين كخاسرين تو كمديهي كيف يهدي الله سي إلهي أهنوني يا قوما قوم كفروا قالوا بي بعد إيمانهم إيمان كوذا كدي مر الله لمركي ألا آمنين وي إلهي رميين إيمان كي الله أين عيني كفوا قاذين أي كفريين إلهي كوسي إلهي أهنوني أو شهدوا حدنا قري أن الرسول رسولك حق رسول حق أهنو يهي وجاءهم البينات أين أتمت آياتك عد عدا والله إلهي لا يهدي مهنوني القوم الظالمين قوم ظالمين أهو ظلم بضن حد قذب بضن قردرس بضن ولي قد بصا كسعضا إلهي وفجن ما سبحانه وتعالى قفكي إسلامك وحان أهين دين كالضلبة دين تان إسلام كدين آنين قفكي دين كدك توح لغا أقبلا يا يمجيرو سودونها أغو عمل قبطو وحن نبي محمد لا إيمانين قف الله لقفكي كدك تإنو كعبادة استدين كدك تو فلا يقبل منه وهو أصغنا في الآخرة آخرا من الخاسرين خاسرين تأيكو خساري أيو كمديه كيف سذابو يهدي الله ألا أهنونيا أهنونينا يا قوما قوم كفروا كفري بعد إيمانهم إيمان كوذا كذب مركي أي ألا آمنين كبعد وشهدوا قريها دانا أن الرسول حق رسولك إنو حق يهي كذب وجاءهم البينات آياتك بيناتك عد عدان أي أيمذين والله إلهي لا يهدي مهنو ننهي القوم الظالمين قوم ظالمين كواري دوبي كفرق اللابطي إيمانك كذب أولئك كوا جزاؤهم أبا القدكود يجزه ذوحو يهي أن عليهم كركود إني أهاتي لعنة الله إله العنديس والملائكة تي ملائكة إيا والناس أجمعين دتكو دنبا كواسي رداد اللي مد إيه كفري رمين تي كذب رسولكو مركي أغاذين إنو حقي هاي كذب كواسي جزهود أبال قدكوذ والعند الله إني كركوذتهاي أولئك كواسي جزاؤهم أبال مركوذ وحواي أن عليهم كركوذ إني تهي أؤي أها طيب لعنة الله إله العنديسة والملائكة ملائكة العنديدة إيا والناس أجمعين ضدك ضمب خالدين حال أي كواريا فيها نار تقوده ذي العندة إذا العندة لفتك إذا أيضا عذاب إيه لا يخفف لك خفيف مايو عنهم حق ذا العذاب عذابك عذابك لك خفيف مايو ولا هم من أي أهاني ينظرون كبلو كاذنايو من اللو سجاي إسلام مركي عذابك الله أكتيس أي تغان عذابك وكب اللابا لغا خفيف مايو وانكو جوكتو بيا كواسي جزه ذي أبالكو ذا أن عليهم كركو ذو وإنو أهاذي لعنة الله إله لعنة ديسي والملائكة تي ملائكتي والناس أجمعين دتكو دنبا والناس أجمعين dadka oo dhan waxa suura gala in loo la jeedo kuwa wax inay lacanadaan ay ka suurowdo wayal anhumul la'inun sida muso marnay oo kale khalidina fiha way ku dhixwaarayaan lacanada gudaheeda waya lacanada waa bucdi iyo fogaasho raxmada laga fogeeyo qofka qofka hadii mar raxmada ilaahi laga fogeeyana masiirkiisa iyo meesha uu socdo waa cadaab meesha uu aadayo waa naar
meeshu ku sugnaanay waa meel dhib badan khaalidiina fiha way ku dhixwaarayaan gudaheeda laa yukhaffafu mana laga khafiifinaya canhum xaggooda alcadaab cadaabka mid laga khafiifinaya ma aha walaa hum yunharuuna mana loo kaadinaya ila aladiina kubi mooyee taabuu tawba keenay min bacdi dalika markaa kadib tawba weli u furanba markii ay alle aamineen oo ay rumeeyeen rasuulka ay ogaadeen inuu xaq yahay kadib bay laabteen ay kufriyeen kuwaasi jazahoodu waa sidaa laakiin hadday tawba keenaan rabbi ay u soo laabtaan xumaantii ay ka tawba keenaan alla wuu cafinayaa ila aladiina kubi mooyee kuwan la cadaabi maayo la lacanadi maayo taabuu soo laabtoo tawba keenay min bacdi daalika markaa kadib wa aslaxuu hagaajiyey wixii ay xumeeyeen fa ina allaaha ilaahay gafuurun alla dhaafid badan buu ahaaday raxiimun ee naxariis badan in alladiina kuwii kafaruu kufriyey gaaloobay bacda iimaanihim iimaankoodii kadib mar allaala markay alla rumeeyeen ka bacdi bay kufriyeen thumma isdaaduu ma aysan tawba keenin sidii kuwii lasoo tilmaamay oo kale hadday tawba keeni lahaayeen waa laga aqbali lahaa laakiin kuwan ma aysan tawba keenin in alladiina kuwii kafaruu kufriyey bacda iimaanihim iimaankoodii kadib thumma isdaaduu ziyaadsaday oo kororsaday kufran gaalnimo lan tuqbala laga aqbali maayo tawbatuhum tawbadooda maba la waafajinayaba toobadooda la aqbali maayo wa ulaa'ika kuwa hum ayagu addaalluuna kuwa lumay waaye buu dhahay ilaah subxaana wa tacaala way dhumeen oo maba waafaqinba tooba haddiisna suuxay la imaan lahayeen waa laga aqbali lahaa tooba laga aqbalaayo maba haystaanba lan tuqbala tawbatuhum wa ulaa'ika kuwa hum ayagu addaalluuna kuwii lumay waaye in alladiina kuwii kafaruu kufriyey wamaa tuu dhintay wahum ayagoo kufaarun kufaar iyo gaalo ahna falan yuqbala laga aqbali maayo min axadihim midkood milul ardi arlada muggeed dahaban oo dahab ah haddii qof kufriyey haddana dhintay asagoo kaafir ah yimaada maalinta qiyaamo mushrik ah ilaahay u shariig yeelay oo aan ka tawba keenin uu ku taga sidaa xataa arlada muggeed oo dahab ah oo madax furasho haddii uu keeno laga qaadi maayo falan yuqbala laga aqbali maayo min axadihim axadkood iyo mid ayay ka mid ah milul ardi arlada muggeed dahaban oo dahab ah walow iftadaa bihi haba isku furtee xataa hadduu isku furto uu keeno laga aqbali maayo waayo maalinta aakhira dadka ilaahay inkiray ee u shariig yeelaa la leeyahay war hadday idiin sugnaan lahayd maanta arlada muggeed oo dahab ah ma isku furan lahaydeen haabay leeyihiin xataa in janno la geliya ma aha inay isfurtaan oon keliya xaaladda markay saa u dhacdo ayaa la leeyahay waxaa wax ka yar ayaan kaa codsaday buu ilaahay leeyahay oo lagugu amray oo adoo ku jira dhabarka aadam ama aabbaha oo ah inaad icaabuddo cidnaadan ii shariig yeelin waa diiday ilaa inaad ii shariig yeesho maahane walow iftadaa bihi ulaa'ika kuwa lahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab cadaabkaasoo aliimun xanuun badan wamaa lahum mana u sugnaanin min naasiriina naasiriinta iyo kuwa gargaara xaggoodana waxba ugama sugnaaninoo loo gargaari maayo lan tanaalu lbirra birri iyo samafal iyo wanaag gaari maysaan xataa tunfiquu ilaa aad nafaqaysaan oo aad la baxdaan mimaa tuxibuuna waxaad jeceshihiin wamaa tunfiquu wixii aad nafaqaysaan oo min shay-in shay ahna fa ina allaaha ilaahay bihi shaygaa caliimu alla ku cilmi badan buu ahaaday subxaanahu wa tacaala abuu talxa ninki la yidhahday ku soo degtay ama aayaddan markii soo degtay buu beer la baxay markaasuu rasuulku yidhi meel allaalla meeshaa doonta dhig rasuulkii allow nebigu wuxuu u tilmaamay bishaaro badan inuu helay lan tanaalu lbirra birri iyo samafal gaari maysaan xataa tunfiquu ilaa aad nafaqaysaanood bixisaan mimaa tuxibuuna waxaad jeceshihiin waxaad jeceshahay inaad hesho ma rabtaa waxaad jeceshahay bixi mimaa tuxibuun wamaa tunfiquu waxaad nafaqaysataan oo aad la baxdaan oo min shay-in shay-un ah
حيراض أما هبطي فإن الله إلهي به شيء عليم الله كعلم بذنبو أهاضيوون إذن كأبال قذيا خير كذا إيوانا كذا نوال إذن سينيا كل الطعام كان حلا لبني إسرائيل وبالله التوفيق والله سبحانه وتعالى أعلم.